Shirkadda waddaniga daqiiqdii wax soo saarka calafka xoolaha ee waddani ee ku taala magaalada Berbera ayaa wax soo saarkii ugu horreeyay daqiiqdaasi lagu warshadeeyay dalka gudihiisa oo gaadhaysa 500 oo kiish ku wareejisay guddiga taakulaynta dadka ku tabaaloobay cudurka COVID-19 ee gudaha Somaliland. Shucaym Cani Qaasim oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Alwadaniya ayaa deeqdani ku wareejiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ana guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadka ku tabaaloobay cudurka COVID-19 ee gudaha Somaliland oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddigaasi. Ugu horreyna Shucaym Cani Qaasim oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: anigoo ku hadlaya magaca warshadda Berbera Flour Milk, warshadda cusbada daqiiqda, waxaan halkan rabnaa insha allahu tacala inaan ku wareejino guddida taakulaynta dhibaatada ay geystay COVID-19 ee loogu talagalay danyarta insha allahu tacala in la siiyo, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha mudane Jamaal. Waxaan rabnamaad haddaan nahay shirkadda ama warshadda cusub ee daqiiqda inaan halkan ku wareejino maanta insha allahu tacala daqiiq dhan 500 oo kiish oo arkaysaan kuwa gaarigan saarana insha allahu tacala. Waxaa kaloo ay warshaddu ku wareejisay guddiyada gobollada u qaabilsan taakulaynta COVID-19 daqiiq dhan 1500 oo kiish, taasoo dhammaan la gaarsiiyey gobollada waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan maanta markaa diyaar u nahay haddaan nahay warshadda insha allahu tacala inaan ku wareejino taakulaynta daqiiqda ah oo ay warshaddu insha allahu tacala ugu talagashay inay gaarsiiyaan guddidaasi insha allahu tacala danyarta. Waxaa kaloo warshaddu diyaar u tahay cid kasta mar kasta oo dhibaato ama howlahan kale yimaadaan insha allahu tacala inay taakulayn ka geysato dadkeeda iyo dalkeeda insha allahu tacala. Waxaan leenahay markaa mudane guddoomiye iyo guddi waxaan rabnaa inaan ku soo dhawaataan aan ku wareejino taakulayntan daqiiqda. Dhankiisa guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga taakulaynta dadka ku tabaaloobay cudurka COVID-19 ee gudaha Somaliland Jamaal Caydiid iyo xubno kale ayaa soo dhaweeyey deeqda ay shirkaddani soo gaadhsiisay. Anigoo ku hadlaya guddida qaaraan ururinta xayiraadda iyo dhibta u geystay xanuunkan COVID-19, waxaanu halkan kaga guddoobaynaa shirkadda cusub ee la yidhaahdo National Flour Mills Company ama Alwadaniya ee soo saarta daqiiqda 5,000 oo kiish oo 500 oo kiish oo 25 kilooya oo ay ugu deeqeen dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay danyarta ahaa. Insha allahu tacaala aanu annaguna gaarsiin doono dadkii mustaxaq ahaa ee dhibtaasi gaadhay inuu cid ka mid ah. Shirkadda cusub waxaan uga mahad celinaynaa iyadoo bilowa haddana bilowday taakulayntii, halka ay ka soo saareenna waa uga ducaynaynaa, shirkaddana waa u ducaynaynaa Ilaahay ka dhigo mid mustaqbal leh. Waxaa Ilaahay uga baryaynaa shirkadda Alwadaniya oo guddida ku wareejisay daqiiq dhan 500 oo kiish, ilaahay subxaanahu watacaala ilaa ka abaalmariyo. Ducada ugu qiimaha badan le waa ilaahay qofka raalli ka noqdo, ilaahay raalli aadi ka noqdo, risqiina risq xalaal allaha ka dhigo, ilaahay idin barakeeyo, sadaqada allah idin ka aqbalo. Shirkaddana waxaa leenahay tii taabad qaada oo dadkoogii dalkooga anfacda allaha ka dhigo. Ismaan Axmed Ismaan, Sub TV, Hargeysa.